xiiso badan qodobkuna waxa uu leeyahay sida tan taariikhda abid waxaa markii u horreysay jigjiga ka dhacday xaflad markaasi lagu kala iibsanayo hees la magacbaxday lixaad taasoo kaalin mugle ka qaadanaysa horumarinta suugaanta soomaalida qodobkana faahfaahsan ku soo dhawaada waxay ahayd habeen ka duwan habeenada kale ee ay dhalintu ku kulmaan fagaaro noocan oo kale ah waxay cid kasta oo ka mid ah dhalinyaradani tiigsanaysay dahfurka iyo iibsiga heesta lixaad oo in muddaaba laga hadalhayay baraha bulshada ayaa waxaa xafladda kale iibsiga iyo dahfurka heesta lixaad lagu qabtay Havana Cafeteria iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee wakiilada shirkadaha ganacsatada kala duwan ee iyagu heestan markii ugu horreysay abid deegaanka soomaalida iyo geyiga soomaalidu degtaba ku dhiiraday iibsashada heesta lixaad ee uu qaado fanaanka da'da yar ee Cabdiruus Axmed Sheekh ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey fagaaraha masraxa dahfurka heestani waxaan hadda masraxa ku soo dhaweynaynaa waa fanaanka da'da yar ee heestan ku luuqaynaya muuqaalka cajiibka ah ee loo sameeyey heestan hal mar sacab iyo moraal igula soo dhaweeya waa Cabdiruus hal soo dhaweeya sacab iyo moraal Cabdiruus Axmed Sheekh oo ah fanaanka da'da yar ee qaadaya heestani ayaa waxa uga mahadceliyay shirkadaha kala duwan iyo ganacsatadii doorka la meelawaanka ka geysatay soo saarista heestan aad iyo aad umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xirfadda sharafta leh ee kala iibsiga heesta lixaad anigu halkan uga mahadcelinaya dadkii ka geystay gacan waxaa ugu horreeya Mustafe Cabdi Subcaale Mustafe Sukwa aadiyan xaqan uga mahadcelinaya waxaa ku xigo Xuseen Sheekh Bixi waxaana la ilaawi karin mar labaad iyo mar saddexaadba Maxamed Xasan Faarax dhamme waxaa ku xiga Mawlid Xasan Faarax masalan xaqan aad uga waxaa ku xiga Nasriin Marjaan Lulu waxaan mar labaad ilaawi karin Sacad Aftiile iyo marwadiisa Sucaad ay igu xigaan Bahda Riyaax Majeex iyagana xaggan ayaan aad ugu mahadcelinaya waxaa igu xiga Xidig Sukwa isagana xaggan ugu mahadcelinaya waxaan mar labaad ilaawi karin Faa'id Cabdixakiin miciga ku magacdeeyay mahadcelin kadib ayaa waxa uu Cabdiruus ka sheekeeyey qisada heestani lixaad horta markuu agwaanku ku dhiibayo qisada iskama sameeya micna uu sameeyaa markaa abwaandaaliye ayaa heestan aniga ii dhiibay sababta igu dhiibayna waxaa ahayd maadaama aan micnihii aan qofka ugu soo saari karaanahay waxay ku dhacday qisadani abwaandaaliye saaxiibkii ay qisadani ku dhacday waa wiilaad taashiroa wuxuuna jeclaaday gabadh biryaana markaas saasay heestu u socoteen intaasi kadib ayaa waxaa lagu gudagalay daawashada heesta lixaad oo intii lagu sugnaa madasha kale iibsiga heestani cid kastaana ay kala kulantay waxay ka filayeen heestan Chai.
هدي أنا هستا أريد إذا لبا يمد أنا كنرانو هستو حيلة هاي وأدريم كرت قف كستو بلان مي عقل له أو جراد له قف لحد له أو لحد كيسون دميس ترنين هدي ضخو كاجلو أما شعيل أبو قبته سؤال بدن يا كذا بيودت كيس ويدين يعني مرك هستو حيلة هاي إله بقى مرك له أنا جو حانا هي أضون الداعي أبو رست هذا oo adiga ku qaba jacayl ee runahantii heesteeriyada ayaad ka garan kartaan ee macnaa ay xambaarsan tahay aan oran karnaa dankoodana qaar ka mid ah fanaaniinta daayirtay ee deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay xafladan kale iibsiga heesta lixaad ayaa sheegay inay tahay talaabo aad u wanaagsan oo in lagaga daydo mudan fanaanka daada yar ee Aydiru Saxmad Jeex oo ku dhireeday inuu sameeyo wax ka duwan waxay fanaaniintii ka horeysay aysan sameeyin isagoo oo noqon doona ayuu yiri shakhsi lagaga dayan doono talaabada uu qaaday dhamaan aad baan u salaamayaa aan ka saqbgiraasho barnaamijka in waxaan kala lambar barkooda salaamayaa Cabdi Luus Axmed Jeex fanaan qaliya waxaan leeyahay Cabdiuus dadaalka waxa ka sii wad waxa tahay runadii fanaan lagu dayan karo oo ma taqaanay ka fafircoon fanaaniinta kale aad baan ku faraxsanahay ma taqaanay in wadaad ugu horseeday fanaaniinta ma taqaana ka horeysay fanaaniinta hadda soo kaxaysaba waxaan waxaan aad ugu salaamayaa ma taqaana productionka caalamiga ah soo saaraha in maama HD oo leeyahay ma taqaana aad baad ugu maasantahay in qacanqabta fanaaniinta in waaweyn fanaaniinta hadda soo kaxaysa waxaan xagga aad ugu salaamayaa taageerayaasha in Cabdi Luus Axmed Jeex waxaan leeyahay dhamaantood baasantiin waxaana halkaas lagu doonsiiyay wakiilada ganacsatada doorka ku lahaa iibsiga iyo soo saarista heestani iyo dhalinyaro iyagu iskood u gadanayay ajaladaha ay ku jiraan heestan lixaad heestan lixaad ayaa waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaanka daada yar leh Naasir Daaliye iyadoo oo qisada ku duugan heestani ay tahay mid si dhab ah u dhacday ayaa waxa uu abwaanku heestan u dhiibay fanaanka daada yar ee Cabdi Luus Axmed Jeex waxaana la xameeyay laxmistaha weyn ee Cabdi Fatax Muqtar halka muusikada dareenka la uu ku laray Maxamed Yare waxa heeskan muuqaalka cajiibka ka qayb qaatay shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee Total 571 Havana Cafeteria Bigide Spare Part Nasrin Decoration Zukua iyo Mami HD oo ah shirkada duubista filimada heesaha oo soo saartay heestan lixaad heestan ayaa waxay soo xareysay lacag dhan 150 kun oo bir iyadoo la filayo maalmaha fudud ee nagu soo haya fagaaro noocan oo kala ah Cabdi Luus inuu ku soo bandhigi doono album cusub ikhyaari haatan ku soo dhawaada heestii markaasii la magacbaxday lixaad ee daawashaha boon
anigu waxana hayato adee aya burista adiga ku qaba jacay adee aya burista adiga ku qaba jacay jacay Adee aya burista adiga ku qaba jacay adee aya burista adiga ku qaba jacay jacay Ubaxaku dawade Haweenka kunnola tuunka Amaba inta aynigaga Anaku ilashanay Sidi ubaxa Ubaxaku dawade aniga unno aqtayda kam muqqaali isha kugu dogsete aqtayda kam muqqaali naftada ina nugado aqtayda aniga unno Aqtayda kam muqqaali isha kugu dogsete Aqtayda kam muqqaali Lahat kagoni lay at
dana in lagu adi lagu sheegine Aktay dha kamu qaqali